halkan waxaan kaga jawaabayaa arrin ay yidhaahdeen niman fanaaniinta xidigaha geeska ayaan nahay ay lahaayeen ay macnaha maalmahan dadmudaba la daba taagnaa oo fanaaniin badan lagu eedeynayay oo ay ka mid yihiin yurub maxamed cabdi nimcaalhilaac iyo hodan cabdiraxmaan oo ay shalay inay yidhaahdeen waxaan ka saarnay kooxda runtii kooxdu dee wax loo mishaar mayna siinaynin sidaan ku abuurnayna waa la ogaa waxa la hayaana haba yaraatay ma jirto haddii fanaan laga hadlayana annaga ninkii guddoomiyaha noo ahaa ee waxa na qabanqaabinayay ee na hogaamin jiray waa la yaqaanaa cabdirsaaq baa la yidhahdaa aakhiro baa la yidhahdaa waa ogaan aakhiro waa ninkii ugu horreeyay ee muqdisho tagay waxaa looga hadli waaya maalin qulahatay lama soo dhigin xaqiiqada waxa weeyaan waxaa la yidhi ninka shabeel la yidhahdaa lagu yidhi adi xoolahaagi waxaa laayay adi baa lagu yidhi waxaa laayay baa lagu yidhi shabeel ubadkaagii waxaa dilay libaax markaasuu yidhi maybay waa iska garanayaa buu yidhi libaax ma dilinin baalka mijaha yaryar ee adi la yidhahdaa dilay buu yidhi waxa weyaan abwaankaa maxaa looga hadli waaya xaqiiqada maa laysku sheego runta maa laysku sheego maxaa looga gabanaya dee lagama hadli karo madaxweynaha ay maadaryihiin xaqiiqaa laysku sheegaay fanku waxa weyaan mamnuuc buu ka yahay qabyaalada aad nala soo gasheen fanku mamnuuc buu ka yahay fanaaniintuna inta aad soomaaliga ku hadasha ee soomaali meel kastay joogaan bay u heesayaan iska dhaaf soomaali waxa weeyaan waxay ka soo tumi karaan caalamka meel kastaba oo luuqad kasta lagaga hadlo fanku waa ka mamnuuc qabyaaladii wax la yidhaahdo anugu waxaan u arkaa un shalay hadalkii ay xadiguhu jeedinayeen inuu qabyaaladaysan yahay inuu xanaasadaysan yahay inuu qadiyadaysan yahay in xanuun fanka ka mamnuuc ah uu meeshaa ku jiro waxaan ka odhan lahaa sugaanka yar baan meesha ka tirinaya doogaasha cirirkii iyo dabaylaha cirimiskaa daadiheeye fooraha guga dihashadiise haddaan weyna dooxdii fadka loogu dawgalay hareeraha u kala didin alla ilaahay ku diirsada xasan oo dubuubtii magac loogu dulxulay daandaas inay tahay ee docdiisa maangaab deer ilaahay wana yara dabka uga baktiiso afarey la duuduub loo duulaa ninkii garan deeleyda maasoo sida roob diraacee cinka ay daruuruhu dacalladay saystaan fadda rooday dhibciyey unkod iyo dayaankii daad hurtii dabayluhu duufaan lakiciyeen ereygaygu waa dalab iyo dabiyo baamid aan hoos u daadega dildilaacsha hadalkee duuyadu baxaradii saaka laga dareejiyo ma ilowdo dawgii dib u laabadkeeda diinbaa wuxuu yidhi afgaan doo ku soo cunay caws ku daaqi maayo ana diiday mooye damiirkayguma ogola dabo dibudhacaagiiyo mardabooyin laga digo inaan kuu dawuga dacwadaydu waxay tahay fanku mala dumaal iyo qabiil ducaducaysiya kuma dararo hobolkuna dirqi iyo jujuub iyo dacaydoo la jiitee abwaan laga dambeeyaa daandahayn jiro mid haddii la dooriyo ku kaloo la darajaa daqal looga dhigayo waa daree nafsaaniya iyo shay ka daahira diktaatoorinimadee waayel darku xidhay dhiggiibaa dar yeeloo daldaloolka muuqdaday actirabo waayne dabagaalo aardila dunida u kowtaa taana waxaan ku daayaa dihashada halgariga urjiiftu daaqdaa dareenimada hortiisa damaxdheeri weeyaan afartaasi deelay dabridkeeda sheekada runtu kay damqayso dabayaan inaad tahay micidba dibadata afar kalena doodii galbatee darsiixdo amin duhurkii ay tahay shabeel duulimaada u dafiri xaraaray daayeer ka buuxaan iyaguna difaac iyo gaashaan uma daruurina baruu dilo bar siidida iyo baruu dareersada baqaydaba castaagay dabadeed markuu tegay qaylay dayaasheen dardaloolka gebiyada darkii kaga badbaado isku dira dabladiyo isku dira dabladiyo qaylay dayaasheen dardaloolka gebiyada darkii kaga badbaado daaxuur ayaa yimid wuxuu yidhi dakeeyeen anoo geesi diraco waadhiyo dubaaqii duurkan iga yaaceen daandaasiga intaan leegu dul qaadan maayo xamasteyda yaa dilay waxay tidhi ma daalacan aadidkaynin doodiyo dagaal kuu birdhigayee intuu may docdeeniyeen daaradeenna waran yahay debintoo la rugiyo maxay daraja kuu qaban wuxuu yidhi dakeeyaa inkastoo dagaalkiiyo ka waayeelay dirartii dakanaduu shabeelgalo kolaa xantirkiisiiyo u gardalo baroodiga dayacali ma waayine garmadooba iyo dulhay daba dhaqaaqaan dabadeedna waaya ku hogaamida xurdaayeerkii raacu wuxuu doogiraankii hadba meela loo diran buuraha dushoodiiyo duud iyo banaan maro waxa uu daf soo yidhi duleed geed hal weyn oo dawri aan ogsoonayn dakanaduu shabeelgalay isla duubay gaajo damdamtii dhacaysiiyo dayaankii ku soo kacay durba aragtidiisi qaybadii libaaxdii daaxuur salaam buu uga booday dacalkaa daayeerkii kale oo wuxuu yidhi duqiyow boqor habar dugaabow
waanu ku gudambaabno dacwaan ku moodnay kaalay oo dikeeyay baaqigii daldalo hilbahaygan dubale deeraad ee casaankaa diiqaan u keenay dufaniyo baruurho tulucdiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay nin horeed ee ishadi shimbir duulimaad badan marbay dalaq tidhaahdaa yaxaas labada daaniya afka dibadda soo dhigay afartaasi deelay dajiyo ku soo noqon doodaydan gaarka ah xaashaaya kuma dayo uma kuura deelqaad ruux iga daaweynayaa gwaadada dalkeennu daraalee nin daacada daa'ire kama galo gardahada ma doorbido ma dan qara haweenkood dul jira ma caasiyo ma ceebeeyo dariskiya dul jidi baan walaalo carabkaygu dalab iyo deediifo uma dhalo mana daaya abidkay dembi ruuxa iga galay dibindaabyadiisee haba duwan dulcay soo xir ku dhiig haddaas soo docka yeerka maasad waa ku jirisa daankay deeraduma bahalba dibqalloocno xalaqaba digaaguna mahaadbaa dibiiluhu bashaaqba digtoonidu ma dowba difaacuna ma geedaan daganaa ma liita dakanadu ma guunba dulqaadkii ma ceebba gudubadu ma daabla awrtuna ma dabarla durduradu ma jilirba dirgan waa ma socodba dalaldool ma ficilba dibna xidhan ma doodan deexsheehalaa iska u shaceelka lagu dayay intaadii dardaan weli digaguba ma taliyaha markuu caayo dumarkii hadlayna daabkaadi baan xaalu siinna ku jeer baad ku tumateen macnaha gabadha layaa yurub oo kale digaguba ma taliyaha markuu caayo dumarkii hadlayna daabkaadi baan xaalu siinna doorshaaduba naftiisii udgoon uma duqraantee waa qaarkooday furfuurka la yidhah naftiisa kuma dardaaro in macnaha cadar iyo wax uu orayo doorshaaduba naftiisii udgoon uma duqraantee markay dunidu laba tahay rag ayaa durduriyo daftaftiisu badataa markuu dhaca dagaalkuna yaa daruushimeeyo digashadu ku ceebtahay dumdume iyo boorkeed dacar iyo qadhaarkeed dakhad jira xanuunkii dufanjo cishwaayada dabaskiiyo dhandhaarada waxay kaga dul meeraan halabuurka doorka degdeg uga jawaabo oo bara dadweynaha taariikhda soomeed uga qaaday diirkeed dadkii waayadii hore inkastoy dadaaleen muddo badan ku daaleen dubaaq inay rabeeyaan dubaaqooda may gelin dabcigiisa noolaha dunyada ka soocee daleenta u bixiyo xayawaan dabjoogii uma qaybin duujo taana waxaan ku daayaa baqashiyo dameertii faras meel la daaqdaa dirkii xeer finin iyo darbaan bay ismuuda wabillaahi towfiiq.